maamulka magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah urur argagixiso oo dalka gudahiisa ka jira u aqoonsaday ururka NRF oo u ololeeya in shacabku ay hubka haystaan. Gudidan San Francisco ayaa isku raacay cambaaraynta ururka ugu awooda badan marka ay timaado u ololeynta inay shacabka Mareykanka hubkooda haystaan oo ay hanti ahaan u yeelan karaan. Arintan ayaa daba socota weerar toogasho ah oo lagu qaaday xafladii ka dhacaysay Garlic Festival ee cuntada loogu dabaaldego oo ka dhacaysay koonfurta magaaladaasi. Weerarkaas oo bishii July ka dhacay magaaladaasi ayaa galaaftay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa badanaa ururka NRA ku eedeeya in uu dabada ka wado toogasho wadareedka ka dhacda dalkaasi Mareykanka. Qaraarkan ayaa lagu yidhi Mareykanka waxa hareeyay ribshadaha qorshaha loo adeegsado. Ururka NRA ayaana lagu eedeeyay in si baaxad leh ay dhaqaale ahaan iyo awooddii ururkaba u adeegsadeen dhiirigelinta in hub la yeesho ayna huriyaan in dadka hubka lehi ay dhibaato geystaan. Dal walba waxa uu leeyahay dad ribshoodayaalah oo nacaybku saldhigay, balse Mareykanka oo keli ah ayaa siiya nidaam diyaarsan oo ay ku heli karaan hub fara badan qaarkood, taasi oo waxyeelo baaxad leh geysan karta. Arintaasna waxaa kaalin weyn ku leh National Rifle Association oo loo soo gaabiyo magacooda NRA, kuwaasi oo lagu tilmaamay waqtigan inay yihiin urur argagixiso. Qaraarka ka soo baxay San Francisco ayaa waxaa la iskula qaatay in ururkaasi looga aqoonsado dhulkaasi urur argagixiso. Ururka NRA ayaa si cad leh uga jawaabay hadalkaas, wuxuuna sheegay in arintaas looga gol leeyahay in indhaha lagaga weeciyo dhibaatada rasmiga ah ee San Francisco haysata, sida hoy la'aanta baahsan, isticmaalka mukhaadaraadka, iyo dembiyada la galo ee abaabulan, kuwaasi oo cirka isku sii shareereeyay sanadadii ugu dambeeyay. Stephanie, oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada San Francisco oo qoraalkan diyaariyay, ayaa warbaahinta u sheegay in ururka lagu magacaabo NRA ay u jiraan inay faafiyaan warar aan xaqiiqo ahayn, isla markaana ay hubka gacmaha u geliyaan dad ay ogyihiin in ayna dhibaatooyin marnaba ka baaqsan karin oo ay waddanka Mareykanka argagax geliyaan. Magaalada San Francisco waxaa ka arrimaya xisbiga Dimuqraadiga